madaxweyne ku-xigeenka somaliland cabdiraxmaan cabdilaah ismaaciil sayliciy iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay magaalo madaxda gobolka cagaaran ee gabiley. Ujeedka socdaalka wafdigani oo daarnaa korgalka waxyaabihii ka qabsoomay mashruuca horumarinta gobollada iyo degmooyinka somaliland ee marka magiciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano JPLG iyo sida maamul daadejintu uga hirgashay gobolka gabiley. Mas-uuliyiintani ayaa waxa ku soo dhaweeyay maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley iyagoo kormeer kala duwan ku soo maray mashaariicda kala duwan ee dawladda hoose ee Gabiley ka fulisay guud ahaan gobolka Gabiley. Intaas kadib waxa wafdigu kulan kula qaatay xarunta dawladda hoose ee Gabiley maamulka Gabiley, halkaas oo ay kaga wada hadleen qodobo badan oo muhiim ah, isla markaasina ku taxaluqa maamul daadejinta iyo waxyaabihii ka qabsoomay mashruucani iyo weliba waxa uu qorshaysan golaha deegaanka Gabiley. Madaxweyne ku-xigeenka ugu horreyn ka hadlay arrinkaasi ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa sanadoodba dardargelinayay mashruuca wadaagga dowladda hoose ee maamul daadejinta aanu qaadanay siyaasadiisa aanuasixinay sanadkii afartumankii. Runtiina ujeedadii mashruuca iyadoo waqti dheer kolley qaadan doonta insha allah inay halkan ma gaari doono, laakiinse waxaa moodaa inaan daa tallaabooyin muhiimaan aan qaadnay meel fiican aan dareeno ole fastuugii ruuxas lagu wajibaa inoo soo dhamaaday mashruucanii wadaagga dowladda hoose toba sano ahaa shantii sane dibarunti aad buu nogu dhaqaabay la garnaa adagii madaxweynuhu inay qarabku ka dhismo salka soo dhismo haddaan salka awood loo sameynin salkaa laga soo dhisayaa awooddaa sidaa ka badanayaa lacagtii beriga hore dowladda dhexsan garsiin jirtay waa la waa laga reebay dowlada hoose dowladda dhexe waa laga reebay dib baa loo qorsheeyaa lacagtaana si maartay lagu qaybin lahaayeen dowlada hoose lagu qaybin lahaa qorsheega dib baa lama sheegi doonaa. Waxaa sida waxaa loo jeedaa hadday xitaa degmooyin kala tegeen oo dee qaranka waynu isla soclayo hadduu qaranka qaybno bakhtilo qaybno maartay ahdada dee mas-uuliyadani waa saaran marka waxaasoo dhan baa laiga doonaa insha allah lacagtaa dambe laga soo reebay dowladda dhexana dib baa loo qorsheyn lahaa insha allah. Geesta kalena duqa caasimada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo faahfaahin ka bixiyey adeegyada ay bulshada u fidiyaan iyo sida ay mar kasta ugu heelan yihiin horumarinta bulshada ay mas-uulka ka yihiin ayaa waxa uu yidhi. shan iyo soddon kaa mashruuc oo isugu jira wadooyin, saldhigyo, iskuullo, sariibado, waxyaalo kala duwan, dhammaantood shan iyo soddon kaa waxaanu ka hirgelin dakhligii dowladda hoose oo aan soo qaadan doontaa. Marka aan u imaado sanadka 2018 labaatan mashruuc baa noo hirgalay, sideed aadimi ka soo aragteen oo magaalada dhexdeeda iyo inta kaloo ka baxsan, sidoo guddoomiyaha gobolka dhawaajiyey waxa noo dheer degmooyinkii degmada ka go'ay. shanta degmo ee gobolka ku yaalba mashaariic baanu ka fulinay 2018 agabar waxaanu ka dhisnay saldhig oo shaqadiisu socoto degmada Arabsiyo wadda 1 kilomitr oo runtii aad arki doontaan baanu ka samaynay wadada allay baday konton kun oo doolar baanu ku darsanay wadada socoto shaqadeedii allay baday Arabsiyo wajaale contribution 13 kun oo doolar baanu master blankeeda ku darnay degmada Keebaraana saldhig baanu ka dhisnay magaalada soo qaaday ee Kalabeyna saliimintaasoo aragtay baan ka samaynay. Waxaa intaa dheer intana hadda soo aragtay inay magaalada gudaheeda iyo waxyaalo kale playstationka idin kaga badan doonaa sida aadnoosisa waqtigaaga qiimaha leh runtii waanu kusoo dhaweynaynaa qalbi furan laa furan kafkacada kusoo dhaweynaynaa mudahaansii waxqabadka haddaan ku yara ka tiraaxo gobolka ku socda waxqabad badan oo ka socda
دولت هر سری بودی که کم تان ارده لی کم بحسان سی چو که حالا گه یا به سیمستر که آفریه تبون کل آد دولار ایا ارده دا کبا ما هد دستوری لیکن وحا که ایت دروف ده صواب تو ها نمبر که نایکس دی سند وحی که این دد که لگه بحیل یا عرور تا ایده شای اسکرتو یا عرور تا ایده شای معلمیتو وعلن که طبن عیاله لی ايه بقد دور المشاهد كيسو يعني ما اقول صلاة ربع ارضي اما ارض جامعات او كري انو بشي تبحي حديو اقول دي انو كوري كريدي سيين او لشي سيس تبحي وما سورة جلسين ارضي سيين مركا او حقنا كيلة يا دروف تي انو قص بسو ان كنتي لقاش كيونا مركا دي دروف تا كيلة سبر كيلة هل كيلة كيلة ان شاء الله تعالى هو شيء لكوين هل نبقى waxa wafdi go'an baba xadina aad degmada arabsi oo halkaas ay kormeer ku mareen wada ay ka hirgelisay dawladda hoose ee gabiley waxaanu gabagabadi wafdi go'an baba xadina caasimada Soomaaliland ee Hargeysa waa maxamed xasan sheekh maxamed maxamed shuba muqaal maqalka caalamiga Kalsan TV gobolka cagaaran ee gabiley